kulanti wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysaa meel walba oo dunida ka joogtaan ku soo dhawaada barnaamijkeena qubanaha maanta qodobada aad ku daawan doontaan waxa kamida dawladda Soomaaliya oo amison fartay in cadaalad la marsiiyo askartii todobada Soomaalida ku dishay deegaanka Galweyn ee gobolka Shabeelaha Hoose sidoo kale xaq la siiyo eheladii ay ka tageen todoba qof oo ku dhintay agagaarka garoonka diyuuradaha magaalada Kabul ee wadanka Afghanistan ardada jaamacadda PSU ee Garoowe oo bilaabay barnaamij ay ku soo bandhigayaan dhaqanka Soomaalida qodobadaas iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena qubanaha maanta aan ku bilowno ee gudi wasiiraha oo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo u xil saaray dil amisom ay ka geysatay deegaanka Galweyn ee gobolka Shabeelaha Hoose ayaa sheegay in ay la kulmeen saraakiisha amisom isla markaana ay fareen in ay cadaalada la tiigsato askartii ka dambeysay dilkaasi amisom ayaa shalay tooqiratay in todoba qof oo ciidamadeedu gaar ahaan kuwa Ugandaha ay ku dileen deegaanka Galweyn aysan ahayn xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab balse ay ahaayeen dad rayida Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shalay la kulmay taliyaha ciidamada Uganda ee Soomaaliya iyo safiirka Uganda isagoo u sheegay in xukuumadiisu aysan raalli ka ahayn in dib loo geysto dadka Soomaaliyeed. Wasiirada uu magacaabay Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa maanta iyaguna la kulmay saraakiil ka socotay amisom. Wasiirka cadaaladda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa sheegay in amisom ay u sheegeen in mar kale aanay xanuun noocan oo kale agaarsiin dadka Soomaalida. Waxaan ka wada hadalnay sidii dhibaatadii meesha ka dhacday loo xalin lahaa. Saddex qaybood ayaan u kala qaadnay. Dadkii dhibka geystay ama ciidamadii dhibka geystay oo badankooda hadda la soo xiray, qaar kalena baaris ku socoto in la waafajiyo cadaaladda iyo maxkamadda, taasna ay dowladda Soomaaliyeed iyo maaragtay ciidamada amisom ka wada shaqeyn doonaan. Qodobka labaad oo ah in la daaweeyo dadkii dhibka gaaray walaalaha ahaa maaragta familkii dhibka gaaray gaarka ahaa in iyagana maaragta arintoodii la daaweeyo lagana qanciyo wixii meeshaas ka dhacay iyadoo ay maaragta ay nagu waafaqeen ay naqirteen dhibkaasi inay geysteen ciidamada amisom qodobka kale oo asagana muhiimka ah waxa waaye ciidamada amisom dalkan ayay nala joogaan since 2007 dhibaatooyin kale inaynan mustaqbalka dhicin in laga hortago oo loo diyaariyo maxaa la dhihi jiray dib dambe shacabka Soomaaliyeed xanuun noocaan oo kale inuusan u gaarin ehelada dadka ay amisom ku dishay Galweyn ayaa diidanaa in la aaso meydadka rayidka amisom ay dishay ilaa iyo intaa ay ciidamadaasi qiranayaan dilka madaxweynaha Uganda ayaa dhawaan isna sheegay in ciidanka Uganda ee Soomaaliya ee dilka geystay la ciqaabi doono dowladdiisuna ay magsiin doonto qoysaska dadkooda la laayay markana hadii aanu aadno dhinaca iyo wadanka Afghanistan ilaa todoba qof oo Afghanistaniyiin ayaa ku geeriyooday meel ku dhow garoonka diyuuradaha magaalada Kabul halkaasoo ay dad fara badan ku soo xumeen si ay uga dhoofaan garoonkaasi Mareykanka iyo xulafadiisa ayaa la daalaa dhacaya sidii ay u daadgureyn lahaayeen kumanaanka qof ee isugu jira ajaanibta iyo shacabka Afghanistan ee ka cararaya dalkaasi kadib markii ay xukunka la wareegeen Taliban dhinaca kale kooxda Taliban ayaa ku eedeysay Mareykanka in uu mas-uul ka yahay qaska ka jira garoonka diyuuradaha Kabul Mareykanka oo awoodda aan ognahay leh waxay ku guuldareysteen in ay kala dambeyn ka hirgeliyaan garoonka nabad iyo xasilooni ayaa ka jirta dhammaan dalka intiisa kale hase yeeshee jahawareer ayaa ka taagan garoonka waxaa sidaas yiri Amir Khan Muttaqi oo ah sarkaal ka tirsan Taliban Taliban ayaa hadda kala dambeyn ku soo rogtay bannaanka garoonka iyaga oo rasaas kor u ridaya kuna qasbaya shacabka inay safaf galaan qaar ka mid ah dad goob joogayaala ayaa laga soo xigtay in amarka Taliban uu shaqeeyay dadkuna ay si nabdoon ugu jiraan safaf dhaadheer oo gala garoonka dhinaca kale ra'iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson ayaa ku baaqay kulan hoggaamiyeyaasha G7 ay isugu yimaadaan maalinta talaadada si looga wada hadlo dhibaatada Afghanistan wuxuuna ku booriyay beesha caalamka in ay raadiyaan siyaabo looga hortago in ay dhibaatadaasi sii korodho
ومهم إن بلشدة عالم كو أي سيود الجيرة وغشاقي سو حقيجين تداد قرين تنبدون كهورتاقر لباتوين كبني آدن نمو يتاقيري دادت كأفغانستان سي أي او حقيجيان قوشة لباتان كيسانو إلا صور دافي أيو جونسون كو يري تويرر كمالين تنحادة بريتان وحا أي هادة هايسا هوغان كوريق أهي جي سبن وعي كجيران مرايكان كا تليانيكا فرانسيسكا جرمالكا جبان إيا كندا ولي إسلا وراركا أفغانستان أيانو كجيرناي هاويني كاميدا هاي دادكي لغسو داد قريي ودن كاسي أيا كدل أموشي دياراد دي مرايكان كوولا هاي كاسوقا دي دالكيدا sawirro ay ciidamada Mareykanka soo dhigeen barta Twitter-ka ayaa muujinayay shaqalaha caafimaadka oo haweeneyda si diyaaradda kaga dajinaya saldhig ku yaala waddankaasi Jarmalka ilmaha yar iyo hooyadoodba waxa la sheegay in xaaladooda caafimaad ay wanaagsan tahay oo la geeyay goob caafimaad oo ku dhow saldhigaasi ugu dambeyntiina jaamacadda PSU ee magaalada Garoowe ayaa bilowday barnaamij socon doona 7 maalmood oo ardaydu ay ku soo bandhigayaan dhaqanka Soomaalida jaamacadda ayaa sheegtay in arrintani ay kaga gol leedahay in ardada iyo waliba guud ahaan Soomaalida lagu baro dhaqankooda suuban warbixin murtaasi ku saabsan waxa Garoowe nooga soo diray wariyaheena Nuux Muuse Birje barnaamijkan oo isoo qabanqaabisay jaamacadda PSU isla markaana loogu magacdaray toddobaadkii iyo jaamacadda ayaa ujeedkiisu ahaa in jiilasha dambe ay xusuusnaadaan dhaqankooda waxaana kasoo qayb galay dadweyne aad u fara badan oo qaybtood ay yihiin qurbajoog si ay u daawadaan waxyaabaha la soo bandhigay Ahmed Shira Ahmed oo ka mid ah maamulka jaamacadda PSU ayaa sheegay in barnaamijkan uu ahaa mid dib u xusuusiyay dadka dhaqanka Soomaalida sida gaarka ah ay u leeyihiin Toddobaadka jaamacaddu waa barnaamij sanadle ah oo jaamacadda ardaydeeda kala duwan ay ku soo bandhigaan qaybaha dhaqanka qaybaha akadeemiyada ciyaaro iyo tartamo kala duwan barnaamijkan waa barnaamij sanadle ah oo sanadkii mar jaamacaddu qabato ujeedooyinka qaybtiisa dhaqanka jaamacaddu ka leedahay waxa weeye in ardaydu ay ku tartamaan oo ay bartaan dhaqanka Soomaaliga isla markaasna jiilasha yaryar ay u gudbiyaan iyo anaga ujeed kulan ka leenahay ay tahay adeegsiga dhaqanka in dhalinyaradu ay waddankooda iyo waxa ay yihiin fahmaan sumadsooc dhaqanka waa sumadsooc ay fahmaan in dhaqankan Soomaalidu ay waxa ay u yahay waxa ay kaga duwan yihiin ummadaha kale kaasoo ujeedku yahay in identity sumadoodu ay tahay wax iyaga u gaara marka dhaqanka Soomaalida qaybiisa kala duwan ayaa meeshan lagu soo bandhigay toddobaadkaas marka faham badan bay ardaydu ka qaateen oo ah in badan oo kamid ah aysan horay wax yar uga arkeen ba halkan waxa ka dhacay inay si fiican u fahmaan ardayda kulliyadaha ay jaamacadda PSU ka kooban tahay ayaa iyagana soo bandhigay wixii ay barteen sida kuwa caafimaadka beeraha tiknoolajiyada iyo injineeriyada sida ay sharaxayso Luul Maxamed Warsame Luul Feereyre oo ka tirsan shaqaalaha jaamacadda PSU oo ardaydu ay ku soo bandhigayeen isagana waxyaabihii faculty kasta wixii uu bartay oo la xiriiray barashadiisa la xiriiray sida qolada computer science-ka oo kale to waxay soo bandhigeen hadii uu ka xun yahay telefoon hadii uu ka xun yahay computer iyo technology-ad wixii ku saabsan oo dhan inay ku xalinayaan isla meesha ay fadhiyaan iyo inaad ganacsiyadaada ku horumarin karto adduunkuna uu yahay xaafad ayna gacanta ku hayaan sida qolada caafimaadka oo kale to hadaan ayagana xuso maanta waxay sameeyeen adeegyo badan oo waxay sameeyeen lacag la'aan ah indhaha ayay iga cabireen blood pressure-ka ama dhiigga ayay iga cabireen noocyada dhiigga ayay dadka u sheegayeen qoliyahan kale to oo maartay barta faculty-yada kala duwan sida engineering-ka oo kale to iyo qoliyaha deegaanka ayaguna waxay soo bandhigay ku soo bandhigayeen waxyaabihii ay barteen sida cabiraada wadooyinka iyo guriyaha oo kale to iyo sida ilaalinta deegaanka iyo loo cagaariyo magaalooyinka oo kale to wax badan baan maanta ka soo faa'iiday aniga oo ku dhex jiray ayaa aad iyo aad u isoo jiitay barnaamijkani qaar ka mid ah ardayda kulliyadda beeraha ayaa sheegay inuu ku faraxsan yihiin inay soo bandhigaan wixii ay soo barteen magacaygu waa Ciftax Jaacuse ka mid ah kulliyadda agriculture and environment waa cows bil carro la beeray waxa la yiraahdaa hydroponic fodder la carro ku soo baxay kaliya waxa la isticmaalay biyo iyo waxa la isticmaalay digo oo lagu dhexdaray biyaha saasuu ku soo baxay waqti ma taqaanaa yarbna waa ku soo baxay waa ka fiican yahay qaabka kaloo in
عيد وحلو بيرتو ما كان أخسي بدل أسبوع على غيابة إن ما تقارن نور شروق لا بروتيد وكل شيء بروتيد goobta lagu soo bandhigay dhaqanka ayaa la keenay dhamaan agabka miyiga iyo xoolo muujinayay dhinacyada kala duwan ee Soomaalidu dhaqato. Nuux Muuse Birjeeb, VOA, Garoowe. Aad ayuu u mahadsan yahay wariyaheena Nuux Muuse Birjeeb. Barnaamijkeenii Qubanaha Maantana daawadayaal, intaa ayaan ku soo gabagabaynayaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.